bile wuxuu jiray 13 sano. maalin walba wuxuu dugsiga la aadi jiray wiilasha kale ee tuuladooda. dugsi wuxuu ahaa guri fudud oo sagxaddiisu ciid tahay, wuxuuna lahaa kuraas alwaax ah. qolku wuxuu had iyo jeer u urayay sida qalin iyo buugaag duug ah. wiilashu waxay fadhiisan jireen iyagoo looxyadooda haysta oo ay casharada ku qori jireen. macallinkooda waxaa la odhan jiray Macallin Cabdi. wiilasha oo dhammi aad ayay uga cabsan jireen. aad buu u adkaa oo u kululaa. wuxuu miiskiisa agdhigan jiray ul dhuuban oo uu ku ciqaabo wiilasha aan dhegaysan casharka. arday walba wuu ixtiraami jiray macallinka sababtoo ah wuxuu aad u yaqaanay diintooda. laakiin bile wuxuu ogaaday wax qariib ah oo ku saabsan macallinka. wax jirkiisa qaboojiyey. bile wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo yaab leh oo ku saabsan Macallin Cabdi. macallinku wuxuu lahaa gacmo aad u timo badan. timo madow oo dhumuc weyn ayaa qariyey faraha gacantiisa, timo ka badan inta qof caadi ah ku habboon tahay. maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar ayaa dhacay oo jilibkiisana nabar ku dhacay. dhiig yar ayaa ka yimi. sanka Macallin Cabdi wuu ruxmay. hawada wuu uursanayay sida uu cunto urinayo. indhihiisu way ballaadheen oo madoobaadeen. maalin kalena bile wuxuu arkay macallinka oo daaqadda ka fiirinaya dayaxa buuxa. dayaxu wuxuu ahaa mid weyn oo iftiimiyey cirka. Macallin Cabdi wuxuu cunaha ka soo saaray shanqadh hoose sida sanqadha bahalka. ma ahayn sanqadh bani'aadam ah haba yaraatee. laakiin markii bile hareeraha fiiriyey, wiilasha kale midkoodna ma arag waxyaalahan cajiibka ah. miyuu isagu u malaynayaa? bile ma hubo, laakiin wuxuu dareemaya walwal. maalin maalmaha ka mid ah, Cali oo ah ina adeerka bile wuxuu bilaabay inuu yimaado dugsiga. Cali wuxuu jiray 7 sano oo keliya. wiil yar ayuu ahaa, wuxuuna lahaa dhoolo caddayn farxad leh iyo indho qurux badan. qof walba wuu jeclaa Cali sababtoo ah wuxuu ahaa ilmo aad u fariida. maalintii ugu horraysay, Macallin Cabdi wuxuu si gaar ah isha ugu hayay Cali. waa wiil caqli badan, ayuu macallinku odhan jiray. wuxuu u salaaxi jiray madaxa Cali. laakiin wax kale baa bile u muuqday mid khaldan. gacanta macallinka waxay ku sii deganaan jirtay madaxa Cali muddo dheer. farahiisa wuxuu ku cadaadin jiray qoorta Cali sidii qof miro tuujinaya si uu u ogaado in ay bislaadeen. caloosha bile way adkaan jirtay oo xanuun ayuu ka dareemi jiray markuu arko arrintan. wuxuu rabay inuu wax yidhaahdo, laakiin muxuu odhan karaa? macallinku wuxuu ahaa mid wanaagsan sow maaha. fiidkii xigay waa xilligii dugsiga laga kala tegayey. wiilasha oo dhan alaabtooda ayay xidhxidheen, waxayna diyaar u ahaayeen inay guryahooda tagaan. laakiin markaas Macallin Cabdi ayaa hadlay. Cali, waad sii joogaysaa, ayuu macallinku yidhi. codkiisu wuxuu ahaa mid deggan oo wanaagsan. waxaad u baahan tahay caawimo dheeraad ah oo ku saabsan higaada. waxaad tahay arday fariida oo mustaqbal wanaagsan leh. bile wuxuu dareemay in wadnihiisu uu ka soo baxayo laabtiisa. maya, tani waa khalad, ayuu hoos u yidhi isaga oo fiirinaya wejiga macallinka. hal ilbiriqsi oo keliya, Macallin Cabdi ayaa isna dib u eegay isaga. wakhtigaas bile ma arag macallin. wuxuu arkay wax kale, wax gaajaysan oo khatar ah. sida libaax fiirinaya ugaadh. wiilashii kale way tageen. Cali wuxuu ku hadhay dugsiga isagoo u muuqda mid yar oo keligiis ah. dhammaadkii bile wuu ka baxay dugsiga isagoo tegaya guriga, laakiin maskaxdiisu waxay ku hartay dugsiga. wuxuu ka fekerayay Cali. wuxuu ka fekerayay dhaqanka qariibka ah ee macallinka. wuxuu ka fekerayay sheekooyinkii qorismariska ee ayaydii uga sheekayn jirtay. wuxuu ka fekerayay dayaxa buuxa ee cirka ka iftiimaya. bile wuxuu isku dayay inuu casheeyo, laakiin cuntadu waxay la noqotay sida dhagxaan afkiisa ku jirta. wuxuu isku dayay inuu la hadlo qoyskiisa, laakiin ma uu maqli karayn waxa ay odhanayeen. maskaxdiisu waxay la qaylinaysay, Cali khatar ayuu ku jiraa. waa inaad dib ugu laabata oo ku noqotaa dugsiga. gacmihiisu way gariirayeen. wadnihiisu si degdeg ah ayuu u garaacmayay. ugu dambayntii uu adkaysan kari wayey. markii qoyskiisa qof walba mashquul uu ahaa, bile wuu ka baxsaday gurigiisa. wuxuu ku orday waddooyinka madow ee tuulada. dayaxa ayaa jidka u iftiiminayay isagoo weyn iftiimaya oo cabsi leh. tuuladu hadda way aamusanayd. dadka badankiisu waxay ku jireen guryahooda iyagoo casho la cunaya qoysaskooda ama hurda.
bile wuxuu u ordayay si degdeg badan dhinaca dugsiga. markii bile gaadhay dugsiga wax walba waxay ahaayeen madow iyo aamusnaan. dhismaha wuxuu u muuqday mid cabsi badan habeenkan. laakiin markaas ayuu arkay iftiin yar oo ka imaanaya gudaha dugsiga. hal faynuus ayaa weli ka shidhnaa qolka weyn. jidhka oo dhan ee bile hadda wuu gariirayay. aad buu u baqayay. laakiin wuxuu u baahnaa inuu ogaado in cali nabad yahay. wuxuu maqlay sanqadh ka soo baxaysa gudaha dugsiga. ma ahayn sanqadh macallin iyo arday cashar ku celcelinaya. waa wax kale. sanqadh qoyan oo sida wax la cunayo oo kale. sanqadh sida wax la jejebinayo. sida wax la jeexjeexayo. bile wuxuu si tartiib ah ugu soo dhowaaday albaabka. lugihiisu waxay u muuqdeen kuwo daciif ah. waxaa jiray dilaac ku yaal albaabka alwaaxda ah meel u dhaxaysa laba loox. indhihiisa ayuu saaray dilaaca wuxuuna eegay gudaha. waxa uu arkay ayaa dhiiggiisa u beddelay baraf. bartamaha qolka waxaa taagnaa macallin cabdi, laakiin muuqaalkiisu mu ahayn mid nin. dhabarkiisa wuxuu u qalloocnaa si xun. gacmihiisa iyo lugihiisu way dheeraadeen. dhogor madow oo adag ayaa ka soo baxday jidhkiisa oo dhan. jidhka macallinku wuxuu isku beddelayay iftiinka laambadda. mararka qaar wuxuu u muuqday ku dhowaad bani'aadam. mararka qaar wuxuu u muuqday bahal cabsi leh. wuxuu ku ahaa muuqaal nin iyo bahal u dhexeeya. dabadeed bahalkii madaxiisa wax yar ayuu u jeediyey. iminka bile wuu arki karayay wejiga macallin cabdi. sanka macallinka wuxuu u noqday sanka dheer ee dacwada. afkiisa waxaa ka buuxay ilko fiiqan. bahalku wuxuu calalinayay wax yar oo cad. indhaha bile waxay eegeen dhulka. xaggaas wuxuu ku arkay maro jeexan. waxay ahayd maro cad oo ahayd khamiis. waa isla noocii uu cali xidhnaa. sanqadh aad u yar ayaa afka bile ka soo baxday. neef qabasho yar oo keliya. laakiin way ku filnayd bahalka inuu maqlo. madaxa bahalku wuxuu u dhaqaaqay xagga albaabka. dhaqdhaqaaqiisu wuxuu ahaa mid degdeg badan. laba indhood oo huruud ah oo dhalaalaya ayaa eegay dilaacii albaabka. ma ahayn indhihii madow ee macallinka. kuwaasi waxay ahaayeen indho bahal. indho ugaadhsade. waxay si toos ah u fiiriyeen bile. bahalku wuu ogaa inuu xaggaa joogo. cod bahaleed oo qoto dheer ayaa ka soo baxday laabta bahalka. waxay ahayd sanqadh cadho iyo gaajo saafi ah. sanqadhu waxay ballanqaadaysay rabshad. bile wuu qaylin kari waayey. codkiisu wuxuu ku qaboobay cunihiisa. jidhkiisa oo dhammi wuu barafoobay argagax dartiid. dabadeed dareenkiisa badbaadada ayaa soo booday. orod ayay maskaxdiisu ku qaylisay. bile wuu turunturooday wuxuuna ku dhacay ciidda. laakiin degdeg ayuu dib u kacay wuxuu bilaabayna inuu ordo. wuxuu u ordayay sida ugu dhaqsaha badan ee uu noloshiisa u ordo. cagahiisu waxay xoog ugu dhacayeen waddooyinka ciidda ah isagoo xoog u ordaya. wadnihiisu xoog ayuu u garaacmayay gudaha laabtiisa. neefsashadiisuna waxay ahayd mid adag. dhabarkiisa wuxuu maqlayay qaylo cabsi leh. albaabka dugsiga ayaa u qarxay. alwaax ayaa jabtay oo cirka ku duushay. dabadeed waxaa yimid sanqadh oo ahayd bahalkii oo bilaabay dabagalkii. tallaabooyin culus maya ma ahan tallaabooyin. waa sanqadha 4 lugood oo dhulka ku dhacaya. waa degdeg iyo xoog. bahalkii wuu soo socday. bile dib uma eegin. kuma dhicin. laakiin wuu maqlayay isagoo soo dhowaanaya. wuxuu maqlayay neefsashadiisa oo qallalan oo jajaban oo gaajaysan. dayaxu wuxuu ka fiirinayay xagga sare isagoo wiilku ku dhex ordayo tuulada madow ee aamusan. isagoo bahalkii marmacallin ahaa uu ka daba ordayo. bile wuu sii ordayay dhinaca mugdiga, bahalkiina wuu daba socday, tuuladuna way huruday, dayaxii buuxayna wuxuu daawanayay waxaas oo dhan.
Ha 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 ha!